madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil sayliqi ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in si adag xukuumadda dhexe ay ula xisaabtami doonto mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee dalka isla markaasina sanadkan ay bilaabmi doonto isla xisaabtan dhab ah isla markaasina laga daba tagi doono sida ay tahay shaqada iyo waajibaadka loo doortay in ay u guteen iyo in kale sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland u meerada dalka ku dhaliilay inaanay isdhigan hadiiba dowladdu ay gaashaan uga noqotay mooshinada ay xubnaha golayaasha deegaanku ay ku soo oogaan meerada dalka isla markaasina aanay u arag mid suurta gelin karta in ay kaga badbaadayaan la xisaabtan dabagal iyo in wax laga weydiiyo waajibaadkii ummadu u dooratay waxaana madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland uu tilmaamay in aanay suurtagal ahayn in loo dulqaato inaan lala xisaabtamin mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka xisaabtan cad baa soo socda xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradayo ay yidhaahdeen waa iska jooga raggu maaha macnaheedu inay xisaabtana lala xisaabtamin maayarada dhammaantood waa la xisaabtamayaa hadduu joogo ceeregaabo iyo hadduu boorama joogo waa lala xisaabtamayaa waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu haya waa hanti umadeed hanti isagu iska leeyahay maaha hanti saaxiibadii keeneen maaha waa hanti umadeed waa lagu xisaabtamayaa nin walow hadhow yeenan bariiq kokay wax kugu soo baxaan qaylo iyo qabyaal waxba kugu tari mayso runtay tegaysaa marka waxaa leeyahay nin walow gudoomiyaashu iyo maayaradu nin walow ha islaaliyo ummadda wixeeda ha dhowraan hadalkan madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ah mid guud ahaanba shacbiga degmooyinka dalka ee doortay golayaasha deegaanku ay si weyn u soo dhaweeyeen maadaama golayaasha deegaanka ee dalka loo tuhunsan yahay inay yihiin kuwa xarkaha goostay isla markaasina musuq maasuq iyo wax istaba marin iyo boobka hantiduba uu ragaadiyey